halkani waa RTN adan kooba hada niskayga meshow waanta mashruubku geeyaya maqayada bronto waxaad ka heli kartaa cunno Soomaali iyo kuwa kale cunno dhadhan leh goob nadaafad ay ka muuqato iyo shaqaale si qurux badan kuugu adeegaya maqayada bronto waxaa lagaaga furay bartamaha magaalada Nairobi ee townka waxaa dhinacyada kamara wadooyinka standard iyo wabeera lambaradan ka waxaa maqayada bronto si cunno macaan lagu keeno gurigaaga ama xafiiskaaga shirkadda Housewife's Paradise waa shirkad iibisa dhammaan qalabka elektaroonigiska ee loogu talagalay aqalada aroosyada iyo agabka kale ee guryaha sida TV-yada noocyadii ugu dambeeyay sameecada iyo qalabka dhageysiga fridge-yo mukeefyo casri ah iyo makiinadaha dharka waxaad ka helaysaa qalabka ay soo saaraan Samsung, Beko, LG, Ariston, Amco iyo Sony oo leh damaanad qaad muddo sanad ah agabka aad ka iibsatana si lacag la'aan ah lagu geeyay hoygaaga Housewife's Paradise waxay ku taalaa dhismaha ICEA ee wadada Wabera ka soo horjeedka masjidka Jaamia waxay faahfaahin kale xiriir ciwaanka shaashada ku qoran tee waan oo wanaagsan inta nadaawnaysa idin aan tiinba beel ka soo joogtaan kusoo dhawaada warkii oo si toos ah kaga imaanaya studiyaha RTN TV magaalada Nairobi warka waxa uu diyaaray aniga Cabdi Saaq Socoto iyo Farxiye Cabdulla Muumin qodobada warkeena aad daawad doontaan caawana waxa kamida madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa lagu casuumay inuu ka qayb galo shir ka furmaya magaalada London ee dalka Ingiriiska kaasoo looga hadlayo xaaladaha ka jira Soomaaliya gudigaabaaraha qaranka ayaa maanta shaaciyay in ururiyaan in ka badan 1,300,000 oo kun oo dollar oo loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dawladdiisu ay oofisay ballamihii uu qaaday xilligii ay socotay ololaha doorashada ee sanadii 2013kii Hakim heer federaal ah oo ka shaqeeya gobolka Hawaii ee dalka Mareykanka ayaa si ku meel gaar ah u joojiyay xayiraadda madaxweyne Donald Trump oo saaray 6 wadan oo muslima. Todoba haweena iyo 4 caruur ayaa koox burcada waxa ay ku dishay degmo ka tirsan dalka Kenya iyo dadka deegaanka ay sheegeen in falal amni darro degmadaasi ay ku soo badanayeen xilliyadii laga soo gudbay. wararka sportiga waxaa kamid ah kooxda Manchester City oo laga tuuray wareega 16-ka ee tartanka Champions League iyo macallinka kooxda Manchester United Jose Mourinho oo si weyn u aamanay xiddigaysa khadka dhexe ee Paul Pogba. Kusoo dhawaada xafada Edenville 2 oo ku taala wadada Kiambu lehna hal irid oo laga soo galo waxay ku haysaa guriyo 4 qol ah iyo 3 qol ka kooban. qiimuhu waa kaliya 16.95 milyan oo Kenyan shillings. Guryuhu waa waasic, mid waliba waxa uu leeyahay jardiino u gaar ah iyo guri dhameystiran. Hubaal waad heshay gurigaagii riyada. La xiriir maantaba Haas Consult si aad u hesho gurigaaga.